magacay waa Maxamed Daar Xuseen waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan bartay cilmiga civil engineering ama dhismaha maanta dhismooyinka aad ay si xawli ah ay ku socdaan magaalada Muqdisho meelaha oo aadan isbuuc amal aadan marno kala isbuuc dambe aad soo marto waxa arkaysaa guri oo bilaabmay oo meel dhex sii marayo oo sii socdo cirka sii galay laba isbuuc kala hadda soo marto waxa arkaysaa guriga orange lagu bilaabo oo sii dhamaanayo marka halkaas waxa ka dareemaysaa speedka ama xawaaraha oo ku socda dhismaha magaalada Muqdisho dhismaha magaalada Muqdisho ka socda markuu balaartay waxa bilaabatay in dhalinyarada Soomaaliya oo kale oo ku nool ama Muqdisho ku nool inay shaqo abuur helaan ama shaqo ay u waranto halkaas ay ugu badbaadayeen in ay taariib aadan waxyaabahaas oo kale ugu badbaadayaan shirkani kadib waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah oo horumarinayo dhismaha waddanka ama dalka Soomaaliya sidoo kale waxaan rajaynayaa inay shirkado ajaanib ah inay waddanka imaadaan ee maalgashi ku sameeyaan dhanka dhismaha construction companies oo kale shirkado dhismooyin oo kale inay waddanka imaadaan anaga ka engineer ahaan dhismaha waddanka oo kobcayo waxay noo tahay fursado waaweyn oo aan ku soo bandhigi karno fikradooyinka lagu kala jiro sida nashqadaha designska iyo waxyaabahaas oo kale inaan soo bandhigno ayay fursado waaweyn noo siinaysaa in waddanka horumar uu sameeyo oo mar walba dhismooyin ay jiraan oo dhismayo waddanka